dowladda imaaraadka carabta oo ka jawaabaysa baaqii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ee ku aadnaa in dowladaha saaxiibka la soomaaliya ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka soomaalida ee abaaruhu saameeyeen ayaa deeq ka kooban 50 tan soo gaarsiisay magaalada muqdisho taas oo uga qayb qaadanayso gurmadka loo sameynaya dadka soomaalida ee abaaruhu saameeyeen أتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي محمد حسين روبلي وزير رئيس وزراء الصومال ولا معالي الوزيرة خديجة لمتابعتهما وجودهما الحثيثة على دعم الشعب الصومالي وبطلب من معالي رئيس الوزراء بأن تقدم دولة الإمارات للشعب الصومالي الشقيق الدعم من المساعدات الإنسانية وهذا بحكم العلاقة الوطيدة بين الشعبين وشكرا جزيلا دولة الإمارات كعربتها oo Soomaaliya waqti dheer sadaqad dheer sinin muuminiin ay kala dhaxayso in ay noqotay dawladdu ugu horeysay oo ka soo jawaabtay dalabkaas si dadka Soomaaliyeed loogu gurmado arrimaha bini'aadnimo ee dalka uu xaaladda adag ee uu Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa deeqdan ka gudoomay dawladda Imaaraadka Carabta waxaana uga mahadceliyay sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen baaqiisa ku aadanaa in la caawiyo dadka Soomaaliyeed wuxuuna xusay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya oo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood isagoo ka raali geliyay dhacdadii ka dhacday garoonka Muqdisho sanadkii 2018 wuxuuna xusay in lacag xilligaasi laga qaaday lagu wareejin doono xilliga ay doonaan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maanta u sheego inaan marqaati ka ahay macaawinadii ugu horeysay ee abaaraha gurmadka abaaraha ay u keeneen dawladdii ugu horeysay oo ah dawladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo waana soo gaartay gurmadkiinni waana ku mahadsantihiin waana gurmadkii ugu horeeyay oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhaweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka cadeeyo madmadowgii soo kala dhexgalay labada dal Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018 ee halkan ka dhacday airport-ka waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay waana ka raali gelinaynaa walaalaheen laba dal oo walaala ayaan nahay wixii dhacay waxaan leeyahay horey aan uga soconno waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa sidoo kale inaan u cadeeyo dowladda aan walaalahanahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasto oo ay diyaar u yihiin waana soo dhaweynaynaa wixii dhacayna waan idinka raali gelinaynaa bog cusub aan bilowno sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltinimo saaxiibtinimo ah oo uu ugu horreeyay uu culayskeeda uu bilaabay Sheikh Zayed sultaan al-nahiyaan allah naxariistii janno siiyo oo ahaa aabbihii furay ee imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa soomaaliya marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale sidoo kale waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed meel kasta aad joogtihiin waad ogtihiin dowladda imaaraadka carabta ganacsatada iyo shacabka soomaaliyeed way soo dhoweeyeen dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya waxaana leeyahay xiriirka meeshaa laga sii wado gacan qabsiga meesha laga sii wado mucaawinada meesha laga sii wado waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo safiirka maxamed al-cusmaan oo xaqiiqdii arintan hormuud u ahaa dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay saaxiibada aan nahay inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah dalkan uu ku jiro xilli jiilaal ah dowladda imaaraadku way noo bilowday sida walaalaheen Imaaraadka Carabta inoogu soo gurmadeen noogu soo gurmada waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adag ku jiraa xilli abaaru ku jiraa doorashadina waa lagu jiraa waxaan leenahay doorashaha violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo
كوا واحد حنكون في كرايانا وحن ليها كوان توبة دورش هلا هذا فايلنتينا مرة من النبض أيام ربنا نصر بشير علي ربنا تقرأ مقالة